مسؤولين كلا دوان وكترسن أصحاب دي حسبية دا معارض كسومالي لان ووعدية ودانية أيا شرشرة دي كوغبتن مغالة دا هرقيس وعيشاعة كاقادين إني قبهان بقاد دعين إسلامار كاسينا أي كسو بحين كلا مكلا دوان وسيقو دا جرايو ياشين حسبية دا كومشين كي يسودو كلايتو إيو حكومة دي سومالي لان يوهليني سيور كصحفين تسومالي لان كلا مدى سيور لقا هالي حير كصحفة دا مسؤولين تنوك هالي وحي كسلوغان كلا مدى سايا وحي يرهدين شركاشرة طولة تروين بان سوچي ديني هدان وحساب تنهي tolooyinkii komishinka lagu noqonayo in aan loo yareeyo komishinka waa ayaa ka u joogay goobta oo hadalka qaybinayay inankii war kale u keenay goobta inankii wuxuu yiri waa la diiday taladiina la soo jeediyay hadaba su'aal baan weydiinayaa komishinka xisbigan kulmiye horta dalka saddex xisb qaran bay ku ogeeyeen laakiin afar xisb qaran baa dalka ka jira oo nu maleeynaa komishinku inay aqoonsan yihiin waa xukuumadda iy xisbiga kulmiye iyo labada xisbi ee kale goormay xukuumadu xisbi afraad noqoto registration ay qaadato ilaa shalayeedana dhex hordaysay dadkan dooda sameeyay kala barbaayada ka socday oo wasaaradda warfaafinta ka socday xukuumadda ahaa xagan kale kulmiye naga la doodayay dameeshiba majority iyagay noqday waxa weeye afkaar baan soo jeedinay shalay afkaar wulibana xaqiiqo baan soo jeedinay imkana waan idii sheegayaa hadii guddida saxafada la sameeyay waa inay saddexda xisbi qaran uu ka koobnaadaan iyo soolja waana cid kale ku jir saddexda xisbi qaran iyo ururka saxafada waa inay ka koobnaadaan laakiin mid kale afraad xukuumadu waxay doonaysaa inay xukuumadiina soo gashato xubno xisbigi kulmiyana soo galo waa ay majority sidaa ku noqdaan ma aqbalayno mana dhacayso mana suurta gelayso waxaanan leeyahay waa ciyaaraha magarana sariyada ah ee ay ku riyoonayaan xisbiga kulmiye iyo wasaaradda warfaafintu saddexda wareegto ilaa la keeno aanay labada xisbi saxayn haba yaraatay waayo waxaan saxaynaa ma jiro haddii ciidamadii ay dowladdu xukumayso wareegtadii la soo saarin oo komishan ka ala awoodiisii la siin dhaqaalihii dowladda lagu takrifalaayo oo maxaa ku yidhahay shaqaalihii dowladdu ololeynayaan agaasibe ilaa shaqaala hoosaadka ololeynayaan wax tartalo dhacaya ma jiro waxaanu saaxaynaana ma jiro waxaanu jecelnahay si dalku nidaamkiisa iyo shuruucdiisa loo raaco inay u hoggaansato xukuumaddu madaxweynuhuna soo saaro wixii sharciga ee loogu leeyahay ee komishanka qaranku u leeyahay inuu si deg dega u soo saaro si xisbiyaduna ay u saxeixaan heshiiska intaa inta ka horeysa anugu halkaa waxba kala saaxayno waayo waxaanu saaxnaaba ma yaallo waxa kale waa hadal muhiimku waa kaa talabaata saxaafadda wax la yaab la soo baxay in la yidhaahdo waxaa la sameynayaa guddi ilaalisa habka ay saxaafaddu u waddo si aan dhibaatada dalka uga dhicin oo monitory board ah monitorygii waxay yidhaahdeen waxaa wasiirka warfaafinta ayaa laba xubnood ku daraya xisbiyada kalena kuma jiraan macnaha wasiirka warfaafintu waa kulmiye waa wada garanayna cadaani wuxuu yahay iyo wasiirka iminka joogiyo wasiir waliba waa xukuumaddii waa kulmiye kulmiyena waa lagu darayaa labada xisbi ee mucaaridkana dibadday ka ahaanayaan waana monitory board waxa bini aadmiga loola yimaada maa qaranka badbaadadiisa wanaaggiisa waxay ku jirtaa transparent in wax walba ay u dhacaan sida madmadowga leh ee iminka ay wax u socdaan si aynu aqbali karna maaha wareegtooyinkii madaxweynaha ku baaqday ee la rabay inay soo baxaan ee tii ciidamada ah ee tii shaqaalaha ah ee tii hantida qaranka ah saddexdaa wareegto waan sugaynaa kontan casha hadhay dalku isbeddel buu diyaar u yahay cid laga baryayaa ma jirto cid wax boobi kartaa ma jirto cid wax khaldi kartaa ma jirto waxa weeye isbeddelkaasa dalka ka dhacaya waa sandulle shacabkaa raba way dhacaysaa nin walba ku quuso ku qaado waa khaalid bakayle fogaana ragga xorta star tv hargeysa